نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. والسلام يا دمان مرت الشرف تكر الدوان قدوميها عدق مدى حل دمانا دقول أحد ديقانك قدوميها صوم بانكي قدوميها جامعة بري أفريكا قرصور يا عد قينوني قدوميها قنع سطة قبلك يوم مرت الشرف تقيمها بدنا كسوخي بش حفلة دا وكفر حسنا رنت هذا كما تلقلين ما كان قلا يدوس سان مالينيا تيم بانو هاللي runtii aad iyo aad baan wax ugu faraxsanahay ugu dhalinyaradan kamid ah oo nin tiimkiisa dhalinyarada ku jiraan ay runtii fursada Soombaanki soo bandhigtay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa rajaynayaa tiimka ka qayb qaadan doona ama ka faa'iideysan doona ina kamid noqdo hadii aan la idmo laba fursadood bay aad ma aragtay aan u soo dhaweynayaa midna waa barnaamijka T Plus oo dad badan ama gudaha ha joogen ama dibadda ha joogen maarta sidii lagu soo bandhigay documentary-ga anfacaya oo dadka hadda mataqaana motivation ku siinaya ama ku dhiirigelinaya in bankiga kaar laga furto oo lala soo xariiro oo mataqaana laga qayb qaato bankiga. Qodobka labaadna waxaa weeye barnaamijka T-Hub Innovation Center ee waa u mahadcelinaya ninkii dhalinyarada ahaa barnaamijkaas taadihinayay ayadana waxaan ku raacsanahay tiimka hore oo horta waxaan jeclaan lahayn inta badan hadda waxyaabihii halkan lagu soo bandhigay garowe baa laga wada qabtay oo maarta waa barnaamij garowe ka dhacay xarun garowe ku taala xagga garowe ka shaqeysay. So we need inaad halkan keentaan barnaamijkii halkan looga shaqeeyo xarunta halkan ka furataan dadka garowe wax ka barta halkan waxbay ka bartaan. So marka inaad dhalinyarada halkan u keentaan platformkii ardada wax ku akhrisan lahayd oo ay kaga qayb qaadan lahayd horumarada aa wadaan oo loogu talagal lahaa halkan inaad keentaan baa loo baahan yahay. Sidaa dabaqa tawakal dhikadiisa uga fudheen dabaqa inaad dhikadiisa uga fudhaan baa la rabaa dadkana weyn kusoo dhiirinaya taas qodobkaas sidaas inaad maarta iyadana aad noola qaadan doontaan waa rajaynayaa. Midda saddexaad bankiga waa si dhow iyo maarta si fogba annaga waa ula shaqeynaa waana soo dhaweynaa. Fursadaha aadka iyo aadka u qaaliga waxaa ka mid a oo dhalinyarada maarta hadda bankiga ay u soo bandhigeen 15 qof oo ugu horeeyo oo la qaadanayo xirfadooda noqon doona ama reward in la siiyo ama bankiga ay u noqdaan wax la yiraahdo career oo bankiga meesha ku fadhin doono hadhow nolosha shaqaalaysiin doono hadday u soo baxdo iyo inay experience heli doonaan oo dad mataqaanaa shahaadooyin oo certificate oo international la siin doono waa runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada jaamacadaha iyo anu tiimka jaamacadahana waa ka mid ahay xildhibaan golo deegaanna waa ahay runtii dadka ugu horreeyo ka faa'iideysan doona inaan noqdaa rajaynaya haddii alla idmo bankiga waxaa rabnaa horta dhinaca markii laga fiiriyo waa dhinaca bulshada wax ku soo maartay waxay noqonaysaa hadda inaad fursad bulshada u haysaan soo bandhigteen. Qodobka labaad waxaa rabnaa degmadan oo bankigu uu ka furan yahay hadda oo aad rabtaan in fursadihii laga faa'iideysto soomaalida waxay tiraahdaa kugu dhiijaa loogu dhiijaa marka dadka inaad wax ku soo celisaan baa la rabaa inaad ka qayb qaadataan contributionada magaalada inaad ka qayb qaadataan horumarka aan ka shaqaynayno heer degmo aan soo bandhigayno aan wax ka qabanayno inaad qaybtiina iyo contributionkiina idinkoon layni yeerin iyo idinkoon layni yeerin labadaba inaad ku darsataan. Waxaa la rabaa sidaad dadka ugu dhimrisaan oo ugu soo dhaweysaan baa dowladdu in la shaqayn doontaa. Waa mahadsantihiin, waa mataqaana aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii mar kale fursadan iyo platformka qiimaha badan oo dadka dhalinyarada u soo bandhigteen. Thank you for all, aad baan mahadsantihiin.